alla ashraf wuxuu khaniisiin instagram ka follow gareeyay ma aragteen baso socday mashruuc waxa jira xalane xalane kama raaysaa dadka ogaan doono magacaygu waa maxmuud cali nuur taal waxa rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka haysta carruurta soomaaliya hadaan qodob ku rasuulku kaleey salaatu salaam uu noo sheegay in 15 sano aan ku qaan gaarno dastuurkaana wuxuu na barayaa in aan 18 sano ku qaan gaarno عجبي عجيب اشرفو قدكي سبيها وقصو قلين هالكي ايو لعقها فراها بدني ككينا محاك خجري ان او كشخيقو ملود نمضا ايا حرادة حالاني اسلام مركانو كود احفافين يبل شد الصوماليين محاكو كاليفي ان سيدو مركي ووجيغي ينفروريها دوويين لدعو سري ايا حوو علوسا يانكو فشلين دونا موقالكن alista ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee duulaanka diinta ee nasuubana Islaamka ayaa sidoo kale muqaalkan ku soo bandhigi doona Siraacul Culus oo ninkan ku gadaaman Maxamuud Cali Nuur AKA Ashraf Cali Nuur maxaa ku kalifay inuu magaciisa iyo wajigiisa beddelo warbixin iyo muqaal xasaasi ayaa soo wadaa ee muqaalkan la xar sina share gree bartaan YouTube subscribe sar si saaxiibo badan uu gaaro muuqaalkan la share garee haddii xilli salaad ay ku tahay muuqaalkan jooji oo salaadii iyo waajibaadka ee ba soo gudo xabiibkeena suubane Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa salli wa asniin 24ka June 2024 aynu guda galna qaybaha hore ee barnaamijkeena Soomaalidu waa sirdoon aan lagu dirsan ninkan waa la daba galay waxa loogu galay godkiisa waxa uu ka mid noqday dadka xalan laga soo diro ee doonaya in bulshada Soomaaliyeed ay fatahaad ama fasahaad ku dhex faafiyaan waajib gadaalnimada subhanallah ilaahu naga najay jeeb gadaal adigoo narag ah oo wax dhali kara wax laga soo raadiyo nin facaaga ah wax la sheegi kara ma horta ninkaas lacagtiisa iyo qarashkiisa waxa uu geliyaa waji warwajigan hadda silid macsare iyo adduun iska marsato iska orodo wejigan weligiis bu waa jirijiray wejigan waalidiinteena dee waxaan lama aqoon hadda la marsanayo dee waalidiinteenaba waa isguursan jireen annaga waa nala dhalay annaga waxbaan guursan doonaa waxbaan dhali doonaa laakiin $2,000 in wejiga bes lagu dhaqo $2,000 weji dhaqle ubogin aniga ma ubogin ninkaas sida saxda ah waxaa la ogaaday in uu ka shaqeeyo xerada xalane waana wax cad waaye waxaa daliil ku ah ninkan badi waxa uu ku socdaa gaari bullet proof ah waxa uu mar walba fologyada uu sameynayo si fiican u fiir waxa uu quraacda inta badan ama cashada uu ka sameeyaa dikaale oo airborg ku dhex taalo xalane intay ku taala airborg yacni ninkan inta ugu badan waqtigiisa waxa uu ku bixiyaa goobaha airborka gudihiisa ku yaalo meelahaas wax kasoo duubaa meelaha quruxda badan arkayso ninkan shaqadiisa inuu sheego uu diiday gabar soomaaliyeed ma guursanayo uu yiri oo gabar soomaaliyeedaada guursanaynin dee waxba iskuma hubtid ninka gabar soomaaliyeed u bareerayo uu guursanayo waa nin wax meel ku og waa nin jooker eh waa nin lambarteenka ciyaari karo haa usoo orod ma haddaadan gabar soomaaliyeed guursanaynin minus wiil soomaaliyeed arta inaa guursatid adoo wiil kala subxaanallah or ninkan waalidkii dhalay afaraha kadee ninkan wuxuu saaxiib la yahay rag badan oo jeeb gadaalyaal ah yacni oo calankan ah waa iska fahmi kartaa yacni waa nin doonaya inuu dhanka dumarka isku rogo waa nin doonaya in uu raganimadii ka guuro dumarnimada aado waa la celcelinaya warjoog warjoog kaalay raggaaga ku dhex jir war raggaa wax la qaybsada ni aad adag iska dhig kareen iyo adduunu suu xarb isla dhacaa war adiga niyowse wax u wadaa kareen waa la marsan jiray waa la marsadaa laakiin saacdii u marsanaysad malah everyday wejigaa lay dhaqwaa everyday lugaha lay masaajeynayaa ninka haddaa ku daysato xilli walbo waa deganta ninka haddaa ku daysato saacad walbo xalan laga ridi karaa saacad walbo
عجيب كذا بس كبدل كرتا ورني هو كج نكنا دا تاجر تقول قاعد تاجر دات كسر وجيجل عسن فلو حسيننا وردات كسر وجيجل عسن فيوس حسيننا وسومالي محبارك قبتين توكيمت وسومالي انت كهبارنتين وردات كسر وجيجل عسنو وردات كسر وجي وقروح انت وطلع نكان دي نكان قروح انت وطلع ورني كان حاليا سحون وقال فيروس لو قال فير الى دا دي اوي اوي مد اجري سونا وجهك العين لك وجهك جلسنا وجهك جلسنا يشيغا ورني كرغ وانك ادق حريفك وجهك جلسنا سو ادق وان رغ سو قرا كرغ وان قوي هاي ادوي هاي ادق وحا ادق لو تلا قال وحجل عن ان قادن سدو مكا الله فيوله ورني سومالي قنيسين تو كسو بدنيا وكلاج ومدى عيح حمد وعيقنا عن جير يأدون دوغو كواسنو عن لصوغ كوا عن جير دوغو يأتك عن دوغو مالاب حوله دومرك كوا كلاكو جرو كواسنو عن لصوغ وعين شخلاق قبصد كوا كلاجر غوني نيكي ميلا عروسيدا كواسنو عن إلغار لويش نيكي انكلي يسمع باش باش الصومالي اني قل ربطا dumarkiya waxay noqon doonaan saaxib walaa kala dragiya qayl noqon doona war adduunya abeed ku kaalisa joogna wallah adduunya abeed ku xaart ku kaalisa marka dadkan waligood way jireen way jiri doonaan waagi xeer qoomulud xeer luud ee ka yimaadeen xeer luud oo halaaga lagu dilay ee ka yimaadeen igu soo orod maah hey qowm luudnimada weligeed adduunka way jirta laakiin anaga dad muslimaana dad islaamaana diintena difaacana muuqaalka meel leer gaarsiiy dadkan duulaana diinta ku yihiin dadkan diinta waa dadkii lagu hor istaagay waa dadkii lala dagaalay waa dadkii labada gaca lagula dagaalay waa dadka fasahaadka waddanka ku soo wado xarada xarare waa meesha wax walba oo fasahaad ah oo balaayo ah oo burbur ah oo dib u dhac ah oo dalkeena ku wado waa meesha laga soo feego waa meesha ay ka timaada aabbi iyo hooyo meesha uu ahwaay haddii dadkan la soo adeegsanayo oo shilmaadka yaryar la siinayo aanan la iska dhicin runta loo sheegin laga hortagin berri ka saacad dambo waxaa waa xilli walbo markuu shiidka kugu ilmo dharo yab gadaala iska noqon kartaa micnaha waa bixi xagga iska tagay 25,000 hadii lagu siiyo maalinki dambu waxaa waaye laafi iyo gacmo qalooca keenay micnaha waa xilli walbo uu shiidka kugu ilmo dharo aad ragga raaci kartaa ama dadkan raaci kartaa haa marka fiiro gaar ah ilmihiina fiiro gaar u yeesh waalidiinta la hadlaa laga yaabo iskuulada qaarkood in lagu dhigo waxaan ama lagu sameeyo ilmihiina la socda caruurtiina bara waxyaabaha mamnuuca ah ee macalinku kula dhaqmi karin halis waa waxaan iskuulada la dhex geyn karaa jaamacadaha la tagi karaa goobaha wax lagu bartaa laga soo faafin karaa iska ilaali xilli walba ilmahaaga la soc xaaladooda ninkan hadda keligiisaa guri degan keligiisa folog iyo balaayo sameeyo ninkan keligiisa nool 25,000 every bil walbana 2,500 uu isticmaalaa waw waa sanadkii waa $30,000 waa sanad 2,000 bilood $30,000 waa bil walba 2,500 uu ninkan siinaa 2,500 bil walba uu wiji dhaq iyo shaar yar iyo waxyaabahaas keliya waa 2,500 bil walba ninkan uga baxda kira kuma jirto cunto kuma jirto baawrac kuma jiro shidaal kuma jiro may aaba meesha uu ninkan ku nuulayay muqdisho maah waana dareemi kartaa forkistan dadka isticmaala xitaa waa xasma helaan 25,000 bishii mu soo dhacdo yaana been laga dhaadhicin walaalkii yaa lagu gaadin meel xunaa lagu wadaa haddaa tareenkaas raacdo allah ku aruuriyo adiga ilaahaygaaga dunidan laguma waaraayo waa laga tagaa maalina dunidan ka dhimane
qabriga lagu geyna waa la shuba maalinka la shubo cadaaba ku yeel aab su-aal malih wax lagaa dhegaysa maa sax tartiibtaada tiirka lagaa siiba marka niihow ilaahaygaaga lacag haba ma sheegto lacag waa la helaa sideeda way kusoo maree way sii soconee way kusoo maree way sii soconee lacagtu waa saas adduunyada waqti koobanaa la joogaa ninka ugu dhar 100 sano ha gaaro laakiin ugu dambeyn 100 sano hadda imaane kadib waa shubee maanta maalinteed yani 2008 iskaale 2008 dhammaanteena waa shub lacagta 20 qaataa iyo balaa maxaa ka tagtay war ubad dal ubad kuusoo ducee dhal si fiican u tarbiyey la soo xaaladooda niyo intaasaa idinkaga taga adduunyadan waa halowda isilaali gurigaaga haddaa ka baxaysa masaajidka shaqadaada masaajidka tiktokan iyo balaayadaa dhex wareegaysaan wax barta